warjoojiya dagaalka maaha masaaracadii istunkii furta iyo la sheegaysay Itoobiyaanka maaha sanad walba mar la qabanayo dad baan ka barku isku dhacay waa maxay ma aw waraaba labada reer ee dhawaynta ay ka soo kala jeedaan labada ardaay istilaya ayaan weli nabad u gacan bixin oo aan diyaar u noqon inay ehelkooda dhiig baxay ee dagaalku 7 sano ka socdayaan inay u gurmadaan wax ka qabtaan anigu labada qoys ee anigu aan ka midka reeraha ay ka soo jeedaan labada qolo ka soo jeedaan baan ta ka midahay weli labada reer 100 iyo 100 intay tageen dadkooda qmay kala qabsan maantana waxaan leeyahay tay ku dambeynaysa ku wareegtay waxa weey war labada reer ha u gurmadaan dadkooda waa hagaagay daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka horyaal aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan British dhankayga hadda bidix waxa fadhiya سلطان عبد الرحمن عواله هوري او كميدا مدح دقميت كسومال لان كوود اوغو سامينتا بدن وقت حاضر كان سلطان كوسولو تلفيشن كهوريال waxa jirtay colaado ka jira deegaanada Cali Saahid iyo waliba sidoo kale Elephant bal goor reey waxaan ku horeynaa Cali Saahid colaadaas ka war labada arin labadoodu way jiraan waan ku faa'iideysanaya ta Cali Saahid ama togdheer hawdkeed lama yiraahdo colaad maaha waa shaqaaqo qof iyo laba iyo saddex inta waa shaqaaqo markii hore dhacday culays badan baa la saaray ilaa madaxweyne ilaa odayaasha reerayaasha way isku wada tageen si fiican bay arrintan meel loo dhigay imakana intii gacanta ku haysay ayuunbaa u baxaysa intii ka dambeysay wixii ka furmay ama iska bedelayna ciddii khalad kale baa la saarayaa ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inay odayaasha iyo waxgaradka badan ay iskugu tegayana wixii anaguna ka daba tegayna haddii alla ka dhigo mana aha arrinta qof walba maxaadna u tigi weydaa ne waxa u tigi weydaa arrin walba in baa gacanta ku haysa intii gashay way ogaataa halkii ku dambeeyay arrinkaas halka dadkaana waxaan leeyahay walaalayaal maanta hore arrintiina awood badan baa la saaray ilaa madaxweyne ilaa Soomaaliland dhan baa isku timid jacaylka laydiin qabay ka turjumaysa sida laydiin dameerin laydiin daneynayo ehelnimadiina loo dareynayo wada jirkiina loo daneynayo ka turjumaysa waa inaad dadkii idinkuna qadarisaan oo ilaalisaan oo sidii nabadiina iyo wanaagiina loo dhigay awla garataan baan adigu kuwa u dirayaa baaq nabadeed un baan u dirayaa ilaahay halkaa ha aynagaga joojiyo tayaakin ceelaf weyn maaha shaqaaqo waa colaad waxaad moodaa tumaygii koonfurta iyo iyo Itoobiya la istumi jiray masaaracada habaad muddeen laga dhigtay 7 sannadood ayay soo noqonaysa intaas oo 150 gaadad gaar ayaa ku dhintay 500 dad ahba ku dhaawacmay ku dhowdhow intaas oo agoomad baa joogta waa wax soo noqonaya waxaana sababaya dhibaatadaas aan u qabaa rayaan saddex qodob qodobka koobaad dadka meesha degan ee ehelka ay wax ka dhex mareen ayaan weli qiimeyni ducada iyo ergada iyo nabadda iyo qaylada iyo damqashada dadkooda waxa ku dhacaya weli aan dareemin oo ilaahay waxba kaga duwin arrinkaa iyo ergada in qodobka labaadna waxa weeye markay dad erga gasho arrin kasta id baa erga ka noqota oo lagu ogaadaa markay ergadaasu gasho iyadaa guntanta iyadaa wixii dambe ka soo noqdo cidda khalad kale khaladka u sheegta oo taa ciddaas gar daran oo boonka jibisay ergaba erga laga daba diraya anigu 4 bilood rakii joogay baan ka mid ahay muqtadooyinkii hore waanu ka nimi meel baan ku soo xidhnay wax dambaa furmay ergegta baan naga daba timo meesha gashay ergoduna marka waxa weysay ciidanku isku jebiyay ergada isku jebisa haddii ergaba erga laga daba duro ergaba erga laga daba duro waxaa lumaya in khaladkii la tilmaamo in cidda boonka jibinaysa la tilmaamo ayaa lumaysa jaaniskaas marka ay helaysaa ayay fidmo weli helaya marka waxa weeye arrin marka la gelayo waa in erga lagu ogaadaa ergadaas oo ama weyna erga ku fashilantay noqota ama ergan tilmaanta cidda khalad kale weyna noqota ergadii weyn loo daba joogsaa dawladda shicib ku eegtaan oo ay lagu ogaaday laakiin haddii maalinba erga cusub maalinba erga cusub halkaas uma baahnaan qabaa adduunyo la kala siiyo maguma baahna way dhaaftay halkii duusigay gaadhay uma baahna mag iyo dhaahin la kala siiyo nin iskubay ciidana ma dhaydo laakiin waxay u baahan yihiin gacmo adag oo lagu kala qabtaa anigu waxaan taageeraya taa xukuumaddu imika gacanta birtay ku qabatay in odayaashooda iyo waxgalkooda cidda ciddii ka xidhimo weyday la xidxidho odayaashooda la xidho geelooda la qabto ciidanku qashaan gacmo adag oo xadhigay maanta u baahan tahay uma baahna ergadii iyo hadalkeedu uma baahna markay nabaddu soo hoogatay ninku nabadu baahdo qaylun baa loo kala samay qodobka saddexaad ee meesha isku xidhimo weyday waxa weeye labada reer ee dhawaynta ay ka soo kala jeedaan labada ardaay istilaya ayaan weli nabad u gacan bixin oo aan diyaar u noqon inay ehelkooda dhiig baxay ee dagaalku 7 sano ka socdayaan inay u gurmadaan wax ka qabtaan anigu labada qoys ee anigu aan ka midka ahay ayaan weli u diyaar garoobin arrintaa waayo 7 sanadood bay socotaa inay qolo waliba qoladooda qabato inay qolo waliba qoladooda qorigiisa afkiisa qabato
inay qolo waliba markaa sheegto cidda markaa meel ku xidho aan arkaa meel lagu xidho cidda furta ee dambe farta lagu fiiqo qofka gardaran booga jabiya dee boogkii gala dadka qaar baa si gaar ah cid ugu eedeynaya colaadda calaf weyn adigu dadkaa lagu eedeynayo ama maamul ha noqdaan ama shicib ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaan cid gaara halka mid ka tilmaami kartaa maanta cidda gaara waxa weeye adeerow ceebta waxa weeye waxa la makaanig wax tuulkiisu canaanto maaha inay cid walba layska canaanto laakiin canaanto waxaa anugu qabaa waa in marka arrinkaa cidi gasho ciddaa gashaa cidda khalad kala sheegto haddii aan cid khaladka jiro loo siman yahayna waa in si siman loo wada xixilo loo wada qabta gacmaha adag lagu qabtaa ta kale labaad marka cid arrin gasho waa in ciddii arrinka gasha lagu ogaada oo la yidhaahdaa arrinkii aa berigaa gasheen aad wax kasoo usoo dhigteen xagga wax ka shabeen boon ka shabay laakiin ergaba haddii erga ka daba dagto boqol erga meeshii isugu wada tagaan oo qolaba waxa ka lumaya waxaa lumaya arrinka halkii ugu dambeysay soomaali wax ku mahmaada xaatina ni og baa fura xadhigabeena ni xidhaa fura arrinka marka cid koobani gasho waa inay arrinkii meel ku ogaataa ay ku gunudaa kadibna cidda furta way ogaanaysaa laakiin arrinkii ayagoo ciddii xadhig gashay ta soo xidhay ee meel soo dhigtay haddana erga kale uga dambayso waxa weeye waxa ka dhex lumaya ciddii khaladka lahayd ee boonka shibisay baa dee ka dhex lumaysa marka cid gaara saamayn maayo dhibaatadu eeda waan wadalen anigaygana qayb ka ah reeraha ay kasoo jeedaan labadaa qolo kasoo jeedaan baan ta ka mid ahay weli labadaa reer boqol iyo boqol intay tegeen dadkooda may kala qabsan maantana waxaan leeyahay tay ku dambaynaysay ku wanaagsatay waxa weye war labadaa reer ha u gurmadaan dadkooda dhiigbaxay ee rogmaday ha u gurmadaan qolo weliba qolada kale qorigeeda afkiisa ha qabato odaygooda ha qabato ciday wax ka xidhimi waayena farta lagu wada baaqaya haddii alla ka dhigo wax leeya war ilaahay ka cabsada oo ummadiina u tura oo ilaahay ka cabsado joojiya dagaalka war joojiya dagaalka maaha masaaracadi stunkii furta iyo la sheegaysa etoobiyaanka maahe sanad walba mar la qabanayo dad baa gobolku isugu dhacay waa maxay ma waraaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wa hagaag ee daawadayaal kaasi wuxuu ahaa suldaan cabdiraxmaan cawaale hure oo ka mid a madax dhaqameedka soomaaliland